بعد السلام waxaan u maleynayaa hadda qof waliba buug buu akhriyaa ana buug baan akhriyaa ilaa 8 dahabeen baan ku gaarayna marka loo kala kicimay caaw yaa soo yare dadku ay u imaan ma haaji intaad hadlaysay baan hadlaya wayay waxaan u maleynayaa waqtigu waa iska dhacay waqti dambe weeye counselling-kii ama la talintii la sameyn lahaa ama wixii laga hadli lahaa oo dhan dad aqoonyahana oo aniga iga horeeya ayaa ka hadlay wasiiradda lafteedu wax badan bay ka taataabatay waxaan rabaa saddex qodob oo gaagaaban anigu inaan taabto keliya qodob waxa weeye waaxdan cusub ee wasaaradda haweenku ay soo kordhisay iyo qiimaha iyo wax ku oolnimada ay bulshada u leedahay inaan taabto qodobka labaadna waxa weeyaan faamilada iyo guryaha dhisma iyo dhaqankooda iyo qaabka ay u nool yihiin ama qurbaha la joogo ama dalka gudihiisa la joogo innaga soomaalida ah weliba arrinkasdan waad u qabateen runtiina waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala waxa aad qabanaysaan لأجل الله بعضها يسان إخلاص إن تقدر تان إذن كنا إن شاء الله تعالى ومدى الصومالية أن تلدين وحكو أول بيوتهاي ومدى بنتو لان وحكو أول بيوتهاي قدهان هاد بان إذن كوكم هاد علينية عقلية إي علمي كسالة يسان أو كفر إي دينة إسلام كإيو تان مادقة لبضبع شرعة إسلام كإي مادقة حرون تان waxaan u maleynayaa hadda wasaaradda haweenka ay hadda samaysay waaxda ay u bixiyeen dahfurka arrimaha qoyska loo bixiyey xarumo waxaa jira caalamka oo dhan ka furan innaga soomaaliya ma lihin la yiraahdo lagu bixiyo talooyinka qoysaska dhexdooda ah dal walbana wuxuu leeyahay هيئة دن ووزارة هوين كهوس تكتا ونوع عاسة عالم كودن هذا عالم العرب تكتيد الدون كعرب تهدا تكتيد إيه كان قال هذا هدا تكتيد لبضة بواد قوت تجلسة أنا جو مركا يجي هرا وحن كيم دل كي يو كي إنغريز كي مقال هذا لندن بعد كنا لندن بارويه لا ده لا لح بارو حلي راه ده waxa la yiraahdaa luqadda afka soomaaliga count wax la mid ah ama garowe intay hadda ku fadhido kale baa hal county ah ama hal barrow ah oo kala lagu xisaabinayo waa yartaa garowe waliba ku sii yartaa boosaasiya garowe la isku daray baa hal county ah laakiin lix ama toddoba county oo noocaas oo kale ah baa jira county walba waxay leedahay xafiis baa ka furan waxaa yimaada qoysaska iska qabta oo dhexdooda heshiin waaya waxaa fadhiya rag culimo ah culimadaas waxay ka kooban tahay diin kasta diinta kristaanka buudhistaha kuwa islaamka haddaad islaam tahay kuwa islaamka aad u gelaysaayo qaybaha dambeaad sii gelaysaa qaybo dhexaad fariisanaysaayo rag ama culimo ah ama la taliyayaala oo khubaro ah baad la fariisanaysaa ama dumar ah oo dowladdu ay baygarayso lacag ku bixiso faamilkaas haddii dhibaato ay dhex taallo ayagaa xallinaya haddii midi gar daran yahay ayagaa qabanaya haddii sharciga loo gudbo sharciga laftiisa ayagaa la tiigsanaya oo ka harimayaan haddii dulmi uu yimaado dulmiga ayagaa dabagelaya shaqooyinkaasay qabtaan marka horta xafiiskani haddii ay wasaaradda haweenku soo kordhisay wasiiraddu aad bay ugu mahadsan tahay puntland runtii aad bay ugu baahnayd sababtu waxa weeye maanta waxaa batay furinkii waxaa batay khilaafkii waxaa batay isfaham darradii qoyska dhexdiisii waxaa badatay is-aaminaad la-aantii sababo jira awgood baana keenaya sababaha waxaa ka mid ah fakhriga dadku waxba ma haystaan ninkii waxaa dhici kartaa inuu maantay beri soo helo beri waayo gabadhii waxaa dhici kartaa iyada lafteeda inay arradan tahay dhibban tahay dhibaataysan tahay aysan waxba islahayn marka
sidii hore la inoogu sheegay walaasheen ay u sheegtay ba fakhrigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka isku dira oo ka iska horkeena ayuu ka mid yahay qurbahana waxa iska horkeena waa ciirta weey lacagtan dawladdu ay bixiso oo ma garanaysaa ii sheeg family kala siiyo gabadha inta loo yimaada la oranaya ay sheegeen naa ninkan banaanka iska dhigi ma garanaysaa yaan dawladdaas lacag ku siinaysay tim cadanin la yiraahdo ba akoonka kuugu soo ridaya marka arrin yar oo qiso yar oo dhacday baan idinkaga sheekeynaya xaas anigu aan qabay ayaan ingiriiska geeyay anaa geeyay marka lacag un baa soo dhacda lacagtaasay waxay tirahdaa lacagtan yaa soo dira naadigu cun baan idhahdaa boogta markaasay waxay tiri lacagtan lacaga waxaa jira dadka shaqeeya lagu kabo anigu waa shaqayn jiray weligay cayr ma qaadan marka dadka shaqeeya guriga oo kale waxaa dhici karta in laga kabo hadduu full amounti uu qaatana waxba lagama bixiyo laakiin waxaa jira child protection wax la yiraahdo ama child benefit wax la yiraahdo oo caruuraha la siiyo caruurta la siiyo oo yaryar waa waxyaabahaas waxay ka hadlaysa marka taas qofku odagu ha shaqeeyo ama hooyadu ha shaqeyso qof kastoo shaqeeya boqoraddaa la siiya caruurta ay dhalaan baa la siiya wasiiradaa la siiya dowladdaa la siiya shaqaalaha la siiya cid walbaa la siiya marka taasay aragtay waxay tiri xaggee ka timaadaa waxaani iska daaya waxaad yeelaysa adigu iska qaadaan ku idhaahdaa marka waxaan ku iri dowladdaa bixisa waa noocaas sidaas weeye naga jooji bay tiri waan joojinna bahashay markii dambe macnaha waxaan ula jeedaa waxyaabaha noocaas oo kale ah waa waxyaabaha keena qoysaska inay isku diraan inay iska hor keenaan odaga iyo habarta ama gabadha inay iska hor keenaan caruurta iyo waaridka laftooda oo caruurtii laftoodii ay u qaataan in ma garanaysa ii sheeg dawladdu ay lacag inta ku bixiso ay wax siiso kabacdina ay ku kala tagaan halkaa oo caruurtii laftoodii ay maqli waayaan waaridkii behalf of my name baad ku qaadatay buu ku leeyahay ilmihii yaraa ee adigu aad dhashay oo ya magacaygaad ku qaadatay aab ama hooye marka you have to pay me back waa inaad dib iigu soo celisaa aniga adigu si kastaba ha noqoto xafiiskan wuxuu shaqooyinka uu u haya bulshada uu yahay runtii mujtamaca ama qoysasku inay nagaadaan oo ku nagaadaan guryaha qoysasku inay noqdaan qoysas majuur ah oo fadhiya ayuu xafiiskani horta qiimo ugu leeyahay qaybta labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan xeerarka iyo shuruucda dalka iyo shuruucda dalka u yaalla in qoysaska laftoodu ay bartaan oo berrito haddii ama la isqabto ama lays helo ama dhibaato ay dhacdo dib loogu noqdo marjici shareecada islaamka ayaa asal u ah qodobka saddexaad waxa weeye dadka labada qof oo faamilka ah oo isqaba inay noqdaan laba qof oo kalsooni ku wada jooga inay noqdaan laba qof oo is-aamina inay noqdaan laba qof oo runtii nolol dee sharaf leh ku wada noolaada ayay ku wanaagsan tahay waxaan filayaa faamilada iyo gabadha iyo wiilkaba caawa halkan burgal oo aniga saaxiibkaya iyo marwadiisa weli ma ay noqon laakiin waa noqonaysaa baan rajaynayaa insha allah laki in ay caawa dardaarankan ay halkan ka heleen aysan helin lamaana badan oo horey u aqalgalay inaysan maantay dardaaranada iyo arrimaha halkan laga sheegay inaysan horey u helin waxaan rajaynayaa inay dhaqankaas ay ku dhaqmi doonaan oo qaadan doonaan baan rajaynayaa waxaan rabaa walaalayaal hadalka waa ku dheeraaday inaan intaas gaarsiiyo kuma talagelin inaad raallina ahaataan cashada la dhaqay lafteedana inaan ogaano waa fiicnaan lahayd casha la dhaqaan uma maqlin iyo midda dhaqan inaynu cunno faamilkana u ducayno lamaanahan inaan u ducayno ilaahay inuu isu barakeeyo ay noqdaan laba qof oo ma garanaysa ii sheeg isku waara adduun iyo aakhiraba awlaadana ilaah baa keena oo haya wixii ilaahay kala siiyana ay tarbiyastaan u haystaan innaguna aanu noqonno dad ma garanaysa ii sheeg dee waxaa halkan ay ka sheegayaan qaato dib u qaato guryahoodii la aada
inaan noqono insha Allahu ta'ala maalgelinta bangiga salaam bangiga salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shariicada islaamka waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kasto gali kara iib xalaal ah sida guryaha gawaarida badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bil ah